deegaano muddo dheer ay sanmaankooda gelin. Qabaaritta in mar loogu iman karo ay geesiyaasha ciidanka qaranka u daateen, waana xisaab tirabeel ah xubnaha qabaaritta ee nafta la dhaafiyey ayagoo jiqaya dhiigga shacabka. Marka laga soo tago xubnaha qabaaritta oo ay soo qaldeen horjoogayaasha duurka ku jira ee iska qariya bulshada, waxaa sidoo kale xanuunka geerida dhadhamiyey kuwa ay naadir la ahayd in xogtooda la helo iskabadda in la arki kare. Waxaana ka mid ahaa Cabdullaahi Nadiir, dhaxal sugihii horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada qabaaritta ee Al-Shabaab, Abu Cabdiraxmaan, horjoogihii qabaaritta gobolka Banaadir, iyo xubno kale. Kuwa kale ayaa nolosha lagu soo qabtay iyagoo baxsadaa, halka kuwa qaarna ay isku soo dhiibeen dowladda markii ay arkeen jidkii oo ka soo xirmay. Waana kan horjooga Maxamed Macalin Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Xudeyfa. Aniga waxaan baxay diyaarad markay wax tuuraysay, markaasaan waxaan arkay nin foonayaal dheer wata orday warnay, waxaan aadan la helow waa orday anaga kale meeshaan ugu celinay. Aad maxay tahay? Waa waxaan ku orday yiri, waa ida daranta yiri. Adan hulu waas waxa amiir u haasla, wuxuu ahaa emergency allah lixdan u haysta, lixdan nin maamulay. Ha tiradii meesha ku dhimatay maxaa lagu sheegi kartaa? Maadaama xog badan waa iska yidhiinay tirada meesha ku jirtay 30 ay ahayd. 30 ki xabib baadiyan 30 kan meesha 30 wax meesha ku dhintay 30 waa cadaanka meesha ku dhintay afrikaantana 5 tooda ku jiraan dadkii dhimashadii laba ku jirto, mid waxa waa kenyati ah, mid kale kenyati way ay ka madaw iyo cadaan isku jiraan waqti sax. Marka afkaas carabiga isku hadlayno anoo marka isla hadlayno mar hal mar waxaan ka war helay jab aan ka war helay, wuxuu yiri roob ay maaday macallin, roob ma ahnaana diyaaradda diin qawis xamaaqan yaa ku sheegay diyaaradda wax kulisa agay ku aragtay. Waxaana diyaaradda waxaan ku arkay ana Basre marna ugu duqaysay anoo aan koshan ayna duqaysay aan dhahay labaan ka soo hor. Markaas aniga waxaan ku fogtay ana macawisa wato tuutama wada marka diyaaradda ay geesi u baxday. Marka geesi u baxdayna waxa waa sideed waxay dhahdaa ay dhahdaa sidii waxa iska dhigay in xaji 50 oo maxay ahayd oo ibre. Bartilmaameedsiga horjoogayaasha ku digan jiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa sababay cabsi weyn oo la soo daristay horjoogayaasha, waxaana la sheegayaa in deegaanada qaar ay ka qaxeen, sida uu qabo Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abu Ayaan, aqoon durugsanna u leh Al-Shabaab. Madaxdooda waxaa lagu yaqaanay in gawaaridu markay wataan gawaari muraayaduhiisa aada u madow ay ku socon jireen, qofkii markay jidka maraya ama suuqa maraya ma arki jirin, laakiin hadda waa la arkayaa. Cabsidu ku soo koran dartooda muraayadaha iyay hoos u dalaceen, kabacdina waxa qoortay ayay madaxa ka taaganayaan, madaxa iyo banaanka u taagayaan, sababtoo waxay rabaan inay dhegaystaan diyaarada guuxeed inay dhegaystaan. Ilaa laga ogaaday nin ladhahay Cabdi Muuse ku dhacday, intuu madaxa kor u taagay oo qoorta banaanka ula baxay oo sadhaacalele diyaarad baa ku hayso oo baabuurka socda iska tuuro uuna ku jijabay, baabuurkana meel cilla ee ka dhacday ee ku jabay. Cabsida noocaas ayaa kusoo kordhay, qaar badan oo xataa madaxda waxaa ladhahay maadaama cabsidan jirto waxaan laga baahan yahay inaad familkiina ka dhex baxdaan. Waa la waday, telefoonadooda laga qaaday, telefoonada ayaa laga bedelay meel duur cillaha baa la dejiyey, halkaas oo hal qofood ama laba qofood oo keliya oo telefoon wato oo waardiyo ah uu la joogo. Marka waxaa arkaysaa ninkii wuxuu galay xabsiguri ayuu ku galay, adduunku ayuu ciqaab ku muteystay inta tan aqra aan la gaarin. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dagaalka ka dhanka ah qabaaritta uusan hakan ilaa guud ahaan dalka laga ciribtiro qabaaritta halista ku ah dalka iyo diinta. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka horjoogayaasha qabaaritta? Waddada keliya ee u furan ee qabaaritta ama kaleeto maafidan ee qabaaritta ah waa waxa keliya u furan oo aanay kula tali lahayaa jirto, iyo waddo kale oo waddada kale u furan waxay tahay inay isku soo dhiibaan, dagaalka joojiyaan, dowladda dhinac ka soo raacaan, qofka dowladda ku soo wareejiyaan, dhibkii iyo shidada ay ummadda ku wadaan nasadoodana ku wadaan ay joojiyaan. La'anna waxa weeye waddada ay hadda ku taagan yihiin waddo ma aha ay Ilaahay ku raaligelinayaan, mana aha waddo ay ummadda Soomaaliyeed ku raaligelinayaan. Waddadani ma aha waddo ay adduuniya aqaro wax haba yaraata faa'iido ugu jirto maaha, sababtoo ah waxa weeye
وأكسونا هاي أنا قف كمركو هالجمع مجهاد وكجرو رهايو وحو رهايا كلمته هي إلهي كلامك إلهي بصرة وقاضية ما كلامك إلهي بصرة وقاضية أما دينتي إلهي عزينية معها كتاب القرآن كما رح أنت سأتقر وقاض قاضية أما شعير عالم باسمينة يا لا إله ركو قرآن تمركز أقر وقاض قاضي معها وددكي مسلم كأها إلهي رمسنا إلهي أدومديس أها إلهي جعلا ددكاس إنه بصرة وقاض وعزي tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah qawaarita waxa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo galay in ka badan 100 magaalo oo qawaaritu muddo dheer ay ku dhibaateen jireen shacabka Soomaaliyeed barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaam ah siibahan waalidka qurba ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ubadka ku barbaarinaya xiftiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sanad ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxa kamida barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga ahadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka hadaba waalid kamid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faafaynaynta dheena waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashadeedii ka muuqda deegaanno muddo dheer ay sanmaankooda gelin qawaarita in mar loogu iman karo ay geesiyaasha ciidanka qaranka u daateen waana xisaab tirabeela xubnaha qawaarita ee nafta la dhaafiyey ayagoo jiqaya dhiigga shacabka marka laga soo tago xubnaha qawaarita oo ay soo qaldeen horjoogayaasha duurka ku jira ee iska qariya bulshada waxaa sidoo kale xanuunka geerida dhadhamiyey kuwa ay naadir la ahayd in xogtooda la helo iskaba daa in la arki kare waxaana ka mid ahaa cabdullaahi nadiir dhaxal sugihii horjoogaha ugu sarreeya maleeshiyada qawaarita ee al-shabaab abu cabdiraxmaan horjoogihii qawaarita gobolka banaadir iyo xubno kale kuwa kale ayaa nolosha lagu soo qabtay ayagoo baxsada halka kuwa qaarna ay isku soo dhiibeen dowladda markii ay arkeen jidkii oo ka soo xirmay waana kan horjooga maxamed macalin xasan oo magaciisa afgarashadu yahay xudeyfa anaga waxaan baxay diyaarad markay wax tuureysay markaasaan waxaan arkay nin foonayaal dheer wata orday warnay waxaan aadan la helow waa orday anaga kale meeshaan ugu celinay aad maxay tahay waa waxaan ku ordayay waa ida darantay adeer hulu waxa amir u hasla wuxuu ahaa emergency allah lixdan u haysta lixdan nin maamulay ha tirada meesha ku dhimatay maxaa loo sheegi kartaa madama xog badan iska yidiinay tirada meesha ku jirtay 30 ay ahayd fadlki xabib baadiyan 30 kan meesha 30 wax meesha ku dhintay 30 waa adanka meesha ku dhintay afrikaantana shantada waa ku jiraan dadkii dhimashadii laba ku jirto mid waxa waa kenyati ah mid kale kenyati waa ay ka madow iyo cadaan ay isku jiraan waqti sax marka afkaas carabiga isku hadlayno anoo marka isla hadlayno mar hal mar waxaan ka warhelay jamu waxaan ka warhelay wuxuu yiri roob ay maada macalin roob ma ahnaana diyaaradda diin qawis ma aqaan yaa ku sheegay diyaaradda wax ku riisay xagee ku aragtay waxaana diyaaradda waxaan ku arkay ana basre marna ugu duqaysay anoo aan kooshan ayna duqaysay aan dhahay labaan ka soo hiray markaas aniga waxaan ku fogtay ana macawisha wata tuutama wada marka diyaaradda ay geesay u baxday mar gees u baxdayna waxa waa sideed waxay dhahdaa ee dhahda sidii waxa iska dhiga in xaj 50 oo maxay ahayd oo ibr bartilmaameedsiga horjoogayaasha ku digan jiray daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa sababay cabsi weyn oo la soo daristay horjoogayaasha waxaana la sheegayaa in deegaanada qaar ay ka qaxeen sida uu qabo Cumar Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abu Ayaan aqoon durugsanna u leh Al-Shabaab madaxdooda waxaa lagu yaqaanay in gawaaridu markay wataan gawaari muraayadihiisa aad u madow ay ku socon jireen qofkii markay jidka maraya ama suuqa maraya ma arki jirin laakiin hadda waa la arkayaa
cabsidu ku soo koray dartooda muraayadaha iyo hoos u dalaceen ka bacdina waxa qorta ay madaxa ka taaganayaan ee madaxa iyo banaanka ka u taagayaan sababtoo waxay rabaa inay dhageystaan ee diyaarada guuxeed inay dhageystaan illa laga ogaaday nin dhahay Cabdi Muuse ku dhacday intuu madaxa kor u taagay oo qorta banaanka la baxay oo sadaaleele diyaarad baa ku hayso oo baawurku socod iska tuuray uu ku jijibay baawurkana meel cilla ay ka dhacday ay ku jibay cabsida noocaas ayaa ku soo kordhay qaar badan oo xataa madaxdu waxa la dhahay ee maadaama cabsidan jirto waxaan laga baahan yahay inaad familkiina ka dhex baxdaan waa la waday telefoonadooda laga qaaday telefoonada ayaa laga bedelay meel duur cillaha baa la dejiyey halkaas oo hal qofood ama laba qofood oo keliya oo telefoon wato oo waardiyo ah uu la joogo marka waxaa arkaysaa ninkii wuxuu galay xabsiguri ayuu ku galay adduunku ayuu ciqaabku mutaystay inta tan aqra aan la gaarin dowladda soomaaliya waxaa ka go'an in dagaalka ka dhanka ah qawaarijta uusan hakan ilaa guud ahaan dalka laga ciribtiro qawaarijta halista ku ah dalka iyo diinta haddaba muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka horjoogayaasha qawaarijta wadada keliya ee u furan ee qawaarijta ama kaleeto maafidan ee qawaarijta ah waa waxa keliya u furan oo aan kula aanay kula tali lahayaa jirto iyo wado kale oo wadada kale u furan waxay tahay inay isku soo dhiibaan dagaalkii joojiyaan dowladda dhinac ka soo raacaan qofka dowladda ku soo wareejiyaan dhibkii iyo shidada ay ummadda ku wadaan nafsadoodana ku wadaanle ay joojiyaan la'anna waxa weeye wadada ay hadda ay ku taagan yihiin wado ma aha ay ilaahay ku raaligelinayaan mana aha wado ay ummadda soomaaliyeed ku raaligelinayaan wadadani ma aha wado ay adduuniya aakaro wax haba yaraata faa'iido ugu jirto maaha sababtoo ah waxa weeye waa ogsoonnahay anaga qofka markuu halgamaa ama jihaada ku jiro dhahayo waxa uu dhahayaa kelimtahiyoliya ilaahay kalaamka ilaahay baa sare u qaadaya ma aha kalaamka ilaahay baa sare u qaadaya ama diinta ilaahay ciseynaya ma aha kitaabka qur-aanka madaxa intaas ata kor u qaadqaadaya ama shaciir calan baa samaynaya laa ilaaha ku qoranta markaas kor u qaadqaada maaha waa dadkii muslimka ahaa ee ilaahay rumaysnaa ee ilaahay addoommadiisa ahaa ee ilaahay jeclaa dadkaas inuu sare u qaado oo ciseeyo tan iyo markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah qawaarijta waxaa gacanta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed soo galay in ka badan 50 magaalo oo qawaarijtu muddo dheer ay ku dhibaateyn jireen shacabka soomaaliyeed